saaxiibayaal sida runtiin mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan sida ballanteena ahaydba inaan shax kale oo diskeeda fiican yahay soo geliyo shaxdanna muddo saacadaha faraha lagu jiray siday ugu macquulsanaan loo soo xulay fadlan waxa ka codsan markay shaxda ku soo gaarto fikirkaaga ku biiri daawo oo fiirso waxyaabahaas leedahayna xogaa in wax laga bedelo ku fiican tahay ka bedel shaxdan sida u jeedaan waa 22 kooxood marka oo kulan aan iraade 22 kulan waxa ku diskuna uu yahay $62 marka hadii sidii rab loo soo xuli lahaa ugu yaraan 20 way gaari lahayd laakiin sidii la rabo looma soo xulin waxa loo soo xulay sida ugu macquulsan waxyaabo cusubna halkan waa ku arki doontaan waxa ugu horeeya wada ciyaaraya England Premier League Leicester City iyo Brighton oo aan kugu sheegay markii hore shaxda kood kugu sheegay Brighton maadaama koox adag ay tahay Brejo ambadis inay kala badi karaan aan iraadi in Brejo kali karto ama ay badi karto kulanka labaad hadaytan kan kugu soo sheegay Italy Serie A Napoli iyo kooxda kale in Napoli ay badinayso sida 90% la rajeynayo kooxda saddexaadna waa Benfica oo iyada naftirkeeda Portugal Premier League kooxaha ugu tunka weyn ee horyaalkan ka ciyaartay tahay Benfica laga filayo caawa inay ka badi karto kooxda kale ee dhigeeda kulanka afraad waa Crystal Palace iyo Newcastle United oo naftirkeeda England Premier League kulamada maanta la ciyaaray 2 saac iyo bar geeska Afrika qayb ka sida la rajeynayo kooxda Newcastle Brejo ama inay gali karto ama badi karto kulanka kale waa Frankfurt iyo Schalke waa jambar maxaan ku yiraahdaa ishaag Bundesliga Jarmalka marka tan waxa la rajeynayaa Frankfurt naftirkeeda inay badi doonto because Schalke kaalinta ugu hooseyso ee horyaalka ku jirta inkastoo waxa ciyaaraya tahay sidoo kale waxyaabo cusub ayaa arki doontaan West Ham iyo Everton tani video aan ka soo sameeyay asxaab badan aan xalay igu soo taageerayna video ka soo sameeyo waxaan barnaamijkan aan isticmaalay barnaamijka hadaad fahantaan waa barnaamij aad guul aad ku keeni karto inta badan waana barnaamij run ahaantii aad u fiican kan aan isticmaalay kan wuxuu yahay HTFT gan oo plus total oo ah half time iyo full time loo jeeda marka waxa waaye kooxdan West Ham United inkastoo ay ka awood yarado xogaa ka yara awood fiican tahay kooxdan kale Everton laakiin meeshan aan u jeed waxaan isticmaalay W1/W1 kale and 2.0.5 waxa loo jeedaa West Ham saddex option inay isku toosto macquul maaha kulanka koowaad half cambiga koowaad inay badiso half cambiga labaad inay badiso saddex goolna ay ku badiso wax macquul ma ahan marka noo aan dhahay yes dad $4.10 noodana 22 meeshan ka soo qaatay mid kale sidoo kale waxa Liverpool iyo Chelsea iyadana sidoo kale aan isticmaalay oo ah half time iyo full time oo ayada naftirkeeda waatana marka barnaamijkan sida u fahantaan asxaabada xalay ugu soo taageeraysna ka soo hadla video ka soo caawa insha Allah 3 saac ama 2 saac bar ayaan soo geli doonaa page-ka waa maasantiin mitanna Liverpool iyo Chelsea waa isku mid Liverpool half cambi hore inay badiso half cambi damban inay badiso ciyaartana 3 gool iyo eber ay ku badiso wax iyadana macquul maahan saas awgeeda iyadana aan u saaray maxaan ku yiraahdaa macna nooca u saaray midda kaleeto waa ka sii soconay waxyaabaha qaar Southampton iyo Aston Villa iyadana sidoo kale waxaan isticmaalay handicap kaas oo ah in Aston Villa aan looga badi karin 2 gool oo dhameystiran looga badi karin sidoo kale Union Berlin iyo Hoffenheim qaybka ciyaaraha maanta aan halka idinku soo gudbinayo Union Berlin marka waxa ay saar double chance kooxdan Braga iyo tan Braga badi doonto laakiin Braga waxa kugu soo xulay kaliya in hal gool ay dhaliso laakiin Braga inay badinaysa la rajeynaa laakiin hal gool oo kaliya inay dhalisan kugu soo xulay sidoo kale Porto iyo kooxdan waxa ku yiraahdaa Vitória iyo Porto inay Porto iyo la badi doonto Sevilla iyo Sevilla waxa ay saaran Brejo ama badis Halas iyo Lexa iyo sidoo kale in kooxda Halas qoran tahay aysan looga badi karin handicap isticmaal sidoo kale tan inaan looga badi karin
inaan looga badi karin maxaan isticmaalay tan halas iyo kooxdan handicap isticmaal sax handicap inaan looga badi karin 2 gool oo dhameystiran waaye sugayda geeyo meesha waatana 2 gool oo dhameystiran inaan kooxdan aan looga badi karin waxa kale ku siixiga waxa ku dinayna Zagreb iyo kooxdan kale inay isbadi doonto tan Galatasaray sidoo kale inay badinayso Bella Town iyo kooxdan New Center ku qoran tahay inay kooxdan ku badi doonto sidoo kale Cardiff iyo kooxdan Cardiff inay badi doonto kooxdan marka Wales Premier League tan ay qayb ka tahay ciyaaraha kaaga soo xulay qayb ka tahay sidoo kale kooxdan kalena sidoo kale double chance ku saaray England League One kaaga soo xulay Wolfsburg iyo Freiburg sidoo kale Wolfsburg iyo Freiburg sidoo kale waxa barnaamijka Daity aan isticmaalay Chelsea iyo Liverpool ayadana aan u isticmaalay oo half time iyo full time ka ahaa sida ujeedaan idan saas isticmaal kan half time iyo full time ka isticmaalay tan inaysan 3 gool iyo half time korna badi kan half time ka dambana aysan badi karin 3 gool aysan dhali karin aan kugu sheegay sidoo kale waxa qayb ka Atletico Madrid iyo Real kooxdan waxaan ku raadaa marka in Atletico Madrid hal gool kaliya dhaliso sidoo kale PSV Eindhoven inay badi doonto marka guud ahaan shaxda labaad ee ku xusneed $62 halkaas ayaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkaasna oo kale oo half time iyo full time kana hadduu la yiraahdo video ayaan ka soo sameeyay 3 saac iyo balana inta kale guul asku rajeynaa aad oo maasintiisa habees walaad markale